السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام تسلام كسلام يا دمان ما تشرفت كسو قيب كشي حلفة أن أعدك وين وحن سدوك على الشرف إيجان كسلام يا دمان ما تشرفت قيب هذا كل دون أرضا الشرف تل إبراهيم شكا سوء أجاز سنتي بعد السلام حربينا وحير كله حلفة أن أعدك وقروح لبدن عاوة يعني ماشا نسقونني حلفة أن وحن سوء أجاز سمي أما وحا الله سبحانه وتعالى كسوكو عاوة إنو سفتقلي إني هل كان نوكو قبزونتو كلج كاستيكوت كلج وغه ريو معمولها كلج كا يوس مستر فور نيتريشن عاو حلفت أن أنصوب اللي قدونا وحين قندون تاع أم وحين كجاه اللي دونا محيط هاي بالانس فود أم عنتوي كيسكود إلترن يصيدو كل عنت عنت دقمي ذي كل دون إيه سومريد إيه ولا يين دقن كا عنتوي كان يسكود إلترن إيه هل كان يلا لما وحين كوبين يشن تقيب عنتوي إيه كوبن تاعي صيدو كل وحال كان إنه يلا أم ديار إنه قاء عنتوي دقمي ذكا رنهانتي عنتوي كوحان أورن كرنا وحين دور مهم كقاع تانين قفكا عافيمات كيسة قفكو حدي أوسن عنين عنت يسكود إلترن أما أوسن عنين عنت عافيمات قبتا من قنايو قف عافيمات قبا وحن إن شاء الله يسجنا رجينا إن صوب دين بوك وهالديك يسوي هاي سيعوري والبا أو سوامالية لوجه هلي كرا عن تسكو دلترن تاسو لوجو سليجي جبي أهم با خرشات كيسة عين أودي كراني دتك دقالها دسري دتك دقالها بهوسي انتبع رنتي حفلة دان سيدا لينو كوشي غيبا أبابل كيادا وحا إسكالي سيدا أدبور كان بكا عرقتان كلية دا نيوتريشن كا سيتي كود إيو تيم كي أبابل إيسي أما هولودين كواهيد دكتور إسحاوي ياسين وان رنتي آدو حسايو برنامج كان مركا بندiga untoyinka isku dheelitiran iyo untoyinka traditionalka aynu asalka u leenahay waa barnaamij jaamacadu ay sanad kasta qabato mar waxaana loogu talagalay in bulshadeena lagu gaarsiiyo habka untoyinka wadankeena yaala iyo sida cuntada isu balansi gareysan ee caafimaadka aynu si fudud ugu heli lahayn ama aynu baran lahayn barnaamijkan uma aha barnaamij halkaan ka bilowday waa barnaamij ka soo bilowday wacyigelin markii hore ee muddo dheer socday wacyigelinta waxa lagu sameeyay jaamacadda dhexdeeda waxa lagu sameeyay intaas oo guri oo xaafada kamida si loo sameeyo ama loo abaabulo bulsho heli karta cunto isu dheelitiran oo caafimaad ah alxamdulillaahi ilaahay baa noo haysiyay inta ka bacdi ciddi soo qaban qaabisay xafladda tan aad u qiimaha badan oo lagu soo bandhigay hawsha ay ka muuqato in ku baxday dhaqaale iyo maskax gabdhihii hadda la xusay aad bay u mahadsan yihiin inshaa allahu marka waxaan leenahay dadaalka halkaa ka sii wada aad baanuna idinku mahadcelinaynaa gabdhaha waxaa loo oran jiray gabadha ugu sarreysa waaga hore gaari marka waxaan isleenahay halkan caaway gaari ka badanee waxay isugu yimi gawaari badan baa isugu yimi insha allah aad baan u mahadsantihiin ilaahay waa mahadle intan isugu keenkeenay marka xigta waxaan u mahadcelinayaa hormuudka city code college ugu horeeyo engineer cabdixakiin iyo dhinka kulliyadda health science-ka dr cabdiqani siciid faarax sidoo kale iyagana waxaan u mahadcelinayaa nutrition semester 4 iyo dr hawa waxaan u sii mahadcelinayaa city code college oo mar walba u taagan in ay u rumeeyaan dhalinyarada wax ku baranaysa iyo qof walba oo target leh in uu u heli karo fursad iyo hool qurux badan iyo dad garab taagan nutrition-ka waa wax aad u muhiim ah marka la fiirinayo health science-ka cilmiga waxaa la yiraahdaa cilmigu qofka inuu ku jiro waxaa ka muhiimsan qofku inuu cilmiga ka bilaabo naftiisa inuu ka bilaabo waa in ay sameeyaan yacni awareness joogto ah waa in hooyada ay ka warqabaan xaaladeeda especially marka hooyadu pregnancy-ka tahay marka hooyada ay ku jirto breastfeeding ay ku jirto dhammaan cuntooyinka inuu hor yaalo goobaha caafimaadka marka aad joogtid dadka ugu badani waxay ka cabtaan waxa weeye constipation hooyadu ma garanayso cuntooyinka fibers-ka ahaa ma garanayso cuntooyinka fruits-ka ma garanayso vegetables-ka waxa laga yaabaa iyadoo dawooyin aysan qaadan karin gabadhii caawa dhalis ama bri oo kale dhalis in kinin la siiyo taasina ay risk ku keeni karto
sidkood ku leejina barnaamijyadan joogtada ay qabtaan oo bulshada ay ku dhiirigelinayaan oo bulshada caafimaadkooda sare u qaadayaan waan kaga mahadcelinaa. Waa barnaamijyo loo baahan yahay kolleejkuna bulshada meel muhiim ayuu kaga jiraa. Marka waxa la soo saaray waxa ugu muhiimsan hoyuun hoyuunku waa capital waay. Marka intaasoo ardayda nutrition baratay oo semester 4 ka qalin jabisay oo sidkood maanta ka qalin jabisay oo barnaamijkaas soo bandhigaysa oo annaga oo dhan maqaatay aan ka nahay waxay sharaf iyo karaamo u tahay. Waxa la yiraahdaa sidkood waxay sharaf iyo karaamo u tahay bulshada boosaska ku nool, waxay sharaf iyo karaamo u tahay cidda ayanka waxbarasho ku soo tiiray tacab heshay, ayay sharaf gooni u tahay. Waxaan leeyahay ciidamadii ka shaqeeyay gabdhaha u badan waliba iyo kulliyadda qaybta ahaan waxaan leeyahay hambalyo. Runtii haddii la eego taariikhiyan cuntada traditionka ah waxay cuntada ugu miisaaman aynu cunno, dib aan ugu noqonno inaga cuntadeennii caalaha geela, caalaha ariga, caalaha lo'da, kalluunka, muxuu aha galleyda oo soortii aynu ka cunno, qamadiga aynu cunno, waxaan aynu leenahay baasta, baasta hebel, baasta hebel iyo barisheel aan naqono aan iska dayno. Arrintaana ku xoojiya ku dara dadaal fiican baad samaysay macallimiinta hawsha qabtay, halkaa ka sii wada, guul baad idin rajeynayaa. Kheer barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada caafimaadka ee lagu dhigto jaamacadaha, gaar ahaan macadkan City Code. Qaybaha nafaqeynta ka hadlaya professoradii halkan ka hadlaysay xaawo waxyaalaha halkan ay ku soo bandhigtay iyada iyo ardada ay wax u dhigayso oo ah in qofku qaato cunto dheelitiran u qaato. Hadduu qofku yahay qof nafaqo dar hayso, siduu nafaqadiisa u dhisi lahaa? Hadduu jiran yahay oo diyaabeti qabo, cudurro qabo, iyo cuntadii difaaci lahayd? Halkan waxaa ka muuqda cunto aad iyo aad loo baahan yahay in lagu baraarujiyo maaragtay dadka, hooyooyinka, xaafadaha, in aad loogu baraarujiyo. Waliba waxa weeye waaxda nutritionka waxa u badan gabdhaha u badan, kalaaska markaa fiiriso gabdhaha u badan, gabadhaasu beri waxa weeye guri bay tegaysaa, guri bay ka soo baxday, waxay keenaysaa inay cunto fiican oo nafaqo leh qoyskeeda dhista, caruurteeda dhista, ay geyso guri. Xafladatan aad iyo aad u qurux badan ee lasoo abaabulay waxaan leeyahay waad ku mahadsantiin. Waajibaadkiinii bandhigga waa idinka gudoonay, waana idin kala taaganaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xalfadan quruxda badan inuu caawa isugu nimi oo ardada nutritionka oo runtii in muddaha ka shaqaynayay inay soo bandhigaan wixii ay maaragtay muddada labada sanaa ay baranayeen oo caawa halkan aynu arkayno natiijadii ka soo baxday oo halkay ku soo bandhigayaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, waana inii hambalyeynaynaa. Markhaati baan ka nahay wixii aad soo barateen inaad maaragtay maanta outcome-keedii halka ku soo muujiseen. Waxaan si kale ugu mahadnaqayaa oo gooni ah Dr. Saxaawo Yaasiin ayaan oo iyaguna aad maaragtay hawlkan quruxda badan aynu maanta fadhino ka shaqeeyey oo saan u ekaysiiyey oo cunadan iyo waxa kan maanta horteen ayaa la soo diyaariyey. Iyagana waxaa leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale si gaar ah ugu mahadnaqayaa kulliyadda Health Sciences-ka oo ugu horreeya Dr. Cabdiqani iyo Dr. Cabdiraxmaan Abshir oo iyana runtii marna aan maaragtay ka daalin inay programyada iyo ardayda ku dhammaystiraan waxyaalihii ay maaragtay soo barteen, inay outcome ama achievements ay la yimaadaan, oo iyana barnaamijkan qayb ka ahaa oo ka shaqeeyey. Iyana waxaa leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.